kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walba aad joogtaan ku soo dhowaada barnaamij aan kaga hadlayno qabashadii sarkaalkii ka tirsanaa onalif cabdikariin sheekh muuse qalbi dhagax waxaa barnaamijka igu martiyay islamarkaana igala qayb gelaya oo gacanteeda midig fadhiyo xukayaha golaha dhexe ee ururka onlf mudane maxamed cabdi yaasiin diirane sidoo kale waxaa barnaamijka igala qayb gelaya sheekh cabdulaahi sagal oo kamid a culimaudiinka soomaaliyeed ee ku nool dalka ingiriiska ee kusoo dhawaada studiyaha somali cable tv ee magaalada london waa mahadsantahay oo kusoo dhawday aad iyo aad baad mahadsantahay waxaan jeclahay su-aasha ugu horreysa inaan ku bilaabo xukayaha golaha dhexe ee ururka onlf maxamed cabdi yaasiin diirane ee waxaa inoogu warbixisaa taariikh kooban oo ku saabsan cabdikariin sheekh muuse bismi illahi raxmaani raxiim alxamdu lilah hasanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah adigoo aad u mahadsan marka hore horta waan u mahadnaqayaa tv-ga somali cable iyo fursad aad na siiseen aad baan idinku mahadnaqayaa insha allah fursooyin kalena inaad na siin doontaan baan rajaynaya cabdikariin sheekh muuse horta ninka la yidhahda wuxuu ku dhashay xamar 1963 cabdikariin ilmo sheekh muuse waxay ahaayeen 10 wiil iyo 13 gabdhood 5 nin oo ilmo sheekh muuse ah iyo 2 wiil oo dhaleen waa 7 sooma ah ay dhaleen iyo 2 gabdhood oo ilmo sheekh muuse intaas yacni 11 qof intaas waxaa dilay horta tblf ama dowladda ethoobiya gacanteeda ayay ku dhinteen waxaad aragtaa inay intii badneed reer sheekh muuse horta gacantooda ku dhinteen 11 gabdhood ayaa nool 3 nin oo ilmo sheekh muuse ah iyo 2 wiil oo dhaleen ayaa hadda jeel ogaadeen ku jirta eegadan aan kula hadlayo wixii kale ee ka dambeeyeyna markaa waxaaba jira dee inay noqonayaan 4 markii cabdikariinna loo geeyey 4 rag ah iyo 2 gabdhood runtii wixii kale ee la sii daayay mooyeen hadda isaga markii lagu daro intaas ayaa jeelka ku jirta cabdikariin wuxuu xoogga dalka noqday isagoo yar runtii dagaalkii 77 wuu yaraa laakiin xoogga dalka wuxuu ku biiray 1981 wuxuuna ka tirsanaa qeybta 20-aad ee ciidanka xoogga dalka soomaaliya wuxuu ku dhaawacmay galdogob gobolka mudug ee maanta laga soo qabtay isagoo ethoobiya loo gacan geliya maanta laga soo qabtay ayuu ku dhaawacmay isaga oo difaacaya oo ethoobiya ka difaacaya walaalkii sheekh ibraahim oo kaleeto oo ninka ugu weynaa reer sheekh muuse aha lug ayaa lagu gooyay dagaalkii 77 kadibna waxaa dishay ethoobiya markaa reer sheekh muuse iyo cabdikariin taariikhdoodii intaas ayaan kugu soo koobayaa haddii loo baahdo inaan wax kaloo kasii faahfaahinana waan kugu darayaa insha allah aad u mahadsan tahay waxaan rabaa inaan jaani siiyo sheekh cabdulaahi sagal oo kamid a culimaudiinka soomaaliyeed ee ku nool magaalada london arrinta ceenkan oo kale ah markay dhacdo maxay ka qabtaa diinta islaamka in qof muslimna oo soomaaliyeed loo gacan geliyo dad gaalo ah oo dagaal kala dhexeeyey bismi illahi raxmaani raxiim alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam runtii waayaan daro dhibaatada ummadda soomaaliyeed ama ummadda muslimiinta guud ahaan ku dhacday unbaan barbar karnahay haddaynanahay soomaali oda wada muslim ah inta si gaara lagu soo duulay ee dhibaatadooda laga teliyeyna soomaalida ka mid ah markii ay muslimiintu mid ahaayeen aad iyo aad bay u adkayd inay dhacdo in ruux muslim ahaa la dilaba adkayd ama dhib loo geysto ruux walbana ka cabsan jiray waayo dinteennu waxay noo sheegaysaa inaan la isdulmiin ilaahay subxaanahu watacala xadiis qudsi wuxuu ku leeyahay addoommadaydiiow innii xaramtu dulma calaa nafsii falaa tadaalamuu wajacaltu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu sidaas oo kale nabigu calayhi salaam addulmu dulumaatun yowma alqiyaama uu leeyahay dulmigu wuxuu noqon doonaa dulumaad maalinka qiyaamo taas iyagoo ka haybaysanaya ayay adkayd inay ruux muslima ku xadgudbaan
والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا واثم بينا هذه الارنتن ويديسا وصون قلنا وحاوين هرتن نكاس لديبي عدو اللو ديبي قوانين تأدولي يتن إنسانية دا إيو تصومالي نمدا يتا إسلام كمد والبا حرام بكتاهي أو مد أقلان إسم مجرتو روح مسلم أها إني روح إني دد قالا اللو ديبو أو ديباتين هيا نبي قلنا عليه الصلاة والسلام وحيري المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يسلمه هذا مسلم كو مسلم كلا ولالكي وي ما ظلميو من الديب ورواية متفقة أو إمام بخاري مسلم سوريين ما ظلميو من الديب بولي هذا انتي لقبتي روح مسلمة أو نبد أجوغة حتى إن لا أرقحيو أو هردو لاكعيو أما قولي لورا صبحو أما لا عبسي قليو بشري عاد حاران كتاهي dadka dhiibay haday barnaysanay way gaaloobeen shaki waxaan lahayn dadka dhiibay haday arinta barnaysanayaan way gaaloobayaan hadayna barnaysanaynina waxa weeyahan xaraam bay ku dhaceen midna inaan ogaano weeyahan aan Soomaalida dadka muslimiinta Soomaalida ah meelo badan yaa muamara laga wadaa qaar iska dhigaya wadaado iyo qaar si kale siyaasiin iska dhigaya iyo kuwa muxo hayay ayaguna inay naasixiin iska dhigaya intuba waxay wadaan hagaardamada iyo dulmiga ummada Soomaaliyeed taana waxa ku dalilaha nin aan dhageystaan ugu oo aan hadda magaciisa meesha ka sheegaynin oo intuu soo fariistay ka jawaabaya arinta say u dhacday oo la ninkaasi isa waa nin sheekh ugu magacaabo ee umamad soo xidhay arintaas u soo istaagay tan ninkaasi ma afayeen Itoobiyaanaha isoo afayeen Soomaaliya dawladda Soomaaliya afayeen beelad ilaa hadda kama jawaabin kali waxa laga hayaa hadal yar oo uu sheegay ninka nabad sugida haysta oo soo waqirtay ta kala dawladdi Ethiopia qiratay ninkaas la soo dhiibay Ethiopia waxay qiratay inay Soomaali soo dhiibtay dawladda Soomaaliya oo mahadnaqday marka nin culima ayaa intuu soo istaagu leeyahay markaan baaray in jaa'akum fasiqun bi naba'in markaan baaray aan muxuu ahaa arinta fiiriyay wuxuu gaaray rasiidkiisii wuxuu gaarsiiyay bukay qalbiga ka bukay iyo marad iyo maskaxda wuxuu gaarsiiyay ayadaas cuskanaya inuu gaal hadaba ku kalsoono oo ka qaato isoo ka qaadan waaya jahadii ku saabsaneed ee sheegtay iyo ummada Soomaaliya wada og iyo arinta mustafiidka mutawaatirka isoo muxuu ahaa ku kalsoonaan waayay arintaasi waxa weyn waa arin xaaraan ah sharci islaam waxa uu tahay حرام بكتاه لبك وضح اللي مجيء سينفت سامك اللي مقرن هي لا يدلمه ولا يسمح حديث كاسي وحوين صورة وحلو يقنا وصورة القبر لكن أولو بمعنى إن شاء الله مبيري كرو هبيبنا أيال اللي هي ما ولا يخذله الواكر ولا يخذله حتى إنه قرب كود إنه قرب كود كبح على حرانة إنه قرب قالوا دفعوه نحو دين تنا أنصر أخاك ظالما أو مظلوما ظالمك وإن لقى قبتها ظلمك مظلوم كنا وإن لقاه هرتجا حدنا لقاه هرتين مد صماليا إن هاد كهرتين أو إن إسك قبانين ظلم كان لقول عاي يا وحنا للسمية يا جريمة لقول عاي تإلهي بأن وجه سبحانه وتعالى ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار سيدا أركيسان ولا أركنا إنتي اللي دلي أو ما نحلقا قراعي أو قع ما حلقا قراعي يا سيدا الجيل الله وحري وحماشا الله وعاصمة أمدا waxa saayayna waa dad islaam sheeganaya waa dad doonayo ilaahay baan raali ka ahayno fashiliyay wax ka badan ka xunbay soo maagan yihiin wax ka xunbay ku socdaan waxa laga wadanka dhanba inay doonayaan in la wareejiyo oo gacanta loo galiyo waa ninka wadanka u soo dagaalay u soo dhintay ku dhashay hadii sa la yeelayo ma ninka la meesha ku baxsanaya in aad u maastahay sheekh abdullahi sagal waxaan jecelahay inaan u soo laabto xukayaha ururka onlef maxamed abdi yasiin diirani siday idii soo gaartay qabashada عبد الكريم شيخ موسى قلبي لك محمد دا عاد بعد ما سنتي كنتي خير الله كسيو محمد قلبي دغ اما عبد الكريم شيخ موسى مقاله قال كايا ايا وها لا قبت 23 كي بشي رغا تغت اي اوكس عده قبطي وحي اهيد نبض سوغدا ديغان نبض سوغدا
deegaanka markay qabatay waxaa la isku dayay in la geeyo magaalada cadaado markii la qabtayna wararkii durba way soo baxeen soomaalidu waad ogtoo waa iska dad furan weeye wararka way soo baxeen etoobiya way ka warashay galmudug maamulkeeda cadaada ayaa yidhi noo soo dhiiba oo noo keena dadkii gaalkacyo joogay oo arrintaas khilaafsan una dareemaya inayna dowlad goboleedka hadda ku meelgaadhka iska fudud ee gaalkacyo ee jooga cadaado inayna cabdikariin ka hanan karin etoobiya ayaa diiday marka waxay dhaheen xamar baa la geynayaa isagoo arrintu halkaa u socoto yaa dowladda soo xidhanay dowladdii weyneyd ee soomaaliya amar dowladda soomaaliyeed ay leedahay ayay dowladda soomaaliyeed baa dayaarad dirtay innagu dareenkeennu marka wuxuu ahaa dadaal ay dowladda samaynayso waad ogtahay dowladdan iyo farmaaji iyo hanka loo qabay iyo soomaalinimadii la dareemayo marka shaqo wanaagsan inay qabteen ayaa loo arkay 7-kii bisha ayaa marka xamar la keenay cabdikariin sida loo galay marka 7-kii wixii ka dambeeyey kolkiiba waxaan filaynay in reerkiisii loo sii daayo in suuqa looga sii daayo arrintaasi waxay ahayd ilaa 5-durbo waa lasoo qaaday 5-kii baa la keenay laakiin arrimahaasi 7-kii ilaa intaas xabar buu joogay 8-kii bisha ayaa waxaa lagu bilaabay cabdikariin ay dowladdii soomaaliyeed ee uu ka dhashay isdifaacayay iyo magaalada ku dhashay iyay go-aan ku gaadheen inay etoobiya u dhiibaan inta gacan dowladda federaalka uu ku jiray ururkiina onalif oo ka tirsan yahay cabdikariin sarkaal idinka tirsan oo sare u ahaa wax xiriira dowladda federaalka ma la samayseen dowladda federaalka xiriir waa la samaynay dowladda federaalka way noocyo badan tahay waxaa dowladda federaalka waxaa ka mid a mataqaanaa golaha shacabka hadda inaan magacyadii hadda aan hebel iyo hebel yidhaahdo waxaanu arkaa inayna waxoogaa hadda meesha ku habbooneyn laakiin rag mas-uuliyiin oo golaha shacabka waan la xidhiirnay kuwa senatorisa waan la xidhiirnay kuwa mataqaanaa nabadoonna waan la xidhiirnay kuwa xafiiska madaxtooyada ah waan la xidhiirnay laftooda intuba markaa facekii hore waxaa la yidhi ninkii waa dhib ma jiro waa la yaraha mataqaanaa amnigiisaanu sugaynaa warbixin baanu ka qaadaynaa waxoogaa balde waan waraysanaynaa ayaa markii hore ahayd markii dambena albaabadii way xidheen wax dambaba inay la hadlaan way diideen wax dambaba cid dambe oo ninkaa ka hadlayba inay telefoon ka qabtaan iyo inuu albaabka ka soo galaan baa u diideen farmaajo iyo dowladdiisii mudana waxaa sheegtay in sarkaalka laga soo xiray magaalada gaalkacyo ee gobolka mudug magaalada gaalkacyo ma saldhig baa ku leedihiin onalif oo ah ama base miyaa ku leedihiin oo a ka dagaal tagtaan aada baad u mahadsantahay magaalada gaalkacyo annaga basena kuma lihin meel soomaaliya kamidana saldhig kuma lihin etoobiya dhulkay gumaysatay ee soomaaliyeed ay ogaadan yahan annagu ka dagaalanaa saldhig iyagu waa halkaa xafiisyada iyo wadamada dibadda kale o dhan marka qofka soomaaliya joogaay waa qof soomaaliya oo soomaaliya jooga laakiin haba yaraatee annaga wax howlo dagaalho oo soomaaliya xuduuddeeda inta ay hadda jamhuuriyadda soomaaliyeed ahayd aan annagu ku leenahay ma jirto cabdikariin 3 sano u dambeysay wuxuu ku noolaa magaalada muqdisho isaga oo mataqaanaa waxoogaa howla u joogay gaara gaalkacyana wuxuu aaday howlo faamili buu aaday howlo qoys oo gaara ayuu u aaday waan gartay wax xiriira oo idinka dhexeeyay miyaa jiro ururka al-shabaab oo dowladda soomaaliya dagaalkuula jiro maadaama adinkan urur mucaarada amba aad tihiin urur kasoo horjeeda dowladda etoobiya maya oo analaf iyo al-shabaab wax wada shaqeyna iyo wax xidhiira oo ka dhexeeya ma jiro eedaa jira ka dhexeeya eedo eed baa ka dhexaysa niman oo analafa oo mas-uuliyiina oo gacantooda ay ku dileen baa jirta shabaab oo ugu dambeeya cabdicaiis qallowco iyo wiil la socday oo xubin golo dhexe aha laakiin iyo rag kaleba eedahaasaa jira laakiin wax xidhiir oo analaf iyo shabaab ka dhexeeya ma jiro saameyn intee la-eg ayay idinku yeelanaysaa xarigan cabdikariin sheekh muuse qalbi dhagax ururkiina anoo su-aashaada ka jawaabaya runtii saameyn markaan saa leenahay halganka runtii naftood horyaal badan oo qaali ah ayaa usoo shiiday kuwo kale hadda ka hor soomaaliya dhiibtay soomaaliya markaan lehay dhiibtayna gobollada ahaayeen laakiin ma ayna dhicin maanta ta dhacday horta
maanta ta dhacday maxay tahay villa soomaaliya wixii ka dhacay uu ka duwan yahay waxa ka dhacay hargeysa waxa ka dhacay garowe waxa ka dhacay mataqaana galmudug iyo mataqaana mataban hadda wax kale oo ka dhacay waxa soo dhaway ka wada bedelan tahay marka villa soomaaliya oo xafiiskii madaxweynaha soomaaliya waxa ka dhacay uu ka bedelay saameyn waxay ku yeelanaysaa horta wax badan bay ku yeelan dhinac markii laga eego kalsoonida qofka soomaaliga ah oo NLF qudhama qofka soomaaliga kalsoonidiisa iyo hankiisii uu dowladdiisa iyo ummaddiisa ku qabay horta waxbay u dhimaysaa laakiin halganka waxba kama dhimayso halganka socda waxba kama bedelayso haba yaraatee wax ay ka bedelaysay ma jiro halganku waa halgan mataqaana xaq ah waa halgan soo jireena horeyn uguna soconaya waxaa sheegtay in dad hore loo qabtay dad qaarna waxay sheegayaan dadka qaarkood inay ayaga isdhiibaan oo meesha ay tagaan isla markaana arrimahaas maxaa ka jira dad adinka inay ka mid ahaa oo isdhiiba miyaa jiro arrintaasi horta waxba kama jiraan waa arrimaha toobiya ay awalba sameynaysa iyo been abuurka been abuurka waxaa ka mid a hadda kilibka halkaa ka muuqda waxaan jeclahay inaad halkaas waad aragtaa cabdikariin cabdikariin oo katiinadaysan oo jir dilan oo meel mugdi a lagu hayo oo tooshka lagu hayo waad u jeeddaa dowladda ethoobiya markii hore runtay sheegtay waxaa ka dana hadda laakiin dowladda soomaaliya iyo waxay qorsheynaysaa mar labaad cabdikariin inta la jir dilo oo la duro inuu beeniyo sidaa loo galay waata hadda sheekhu sheegaya nin culimo ah ayaa cabdikariin wuu isdhiibay hadda yaa meelaha ka yiri baa la yidhi aad baan marka arrimahaasi ay runtii dulmiga uu kala weyn yahay marka haddaan ku idhahdo hadda cabdikariin oo saasa wuu isdhiibay soo katiinaysan buu isdhiibay miya cabuul ma ah marka saraakiil hore oo la gudbiyaa sheegtay inay jireen muxuu kaga duwan yahay sidaa unbaan muxuu kaga duwan yahay saraakiisha hore la dhiibay waad mahadsan tahay cabdikariin dhinacna waxba kagama duwana dhanna wuu kaga duwan yahay kagama duwana cadowga uu gacangelistiisa iyo xadgudubka halgamaaga lagu sameynaya kagama duwana wuxuuse kaga duwan yahay xafiiska madaxtooyada ummadda soomaaliyeed madaxweynaha soomaaliya ummadda soomaaliyeed baa dooratay ummadda soomaaliyeed dhan buu matalaa ummadda soomaaliyeed marka nin matalaya oo madaxweyne soomaaliyeeda yaa wuxuu yahay cabdikariin kii u horreeyay ee dhiibay kuwa hore la dhiibayay maamul goboleed aan soomaali matalayn oon shacbina matalayn oo shaqsi ah oo nooc udoon ahaaday iyay dembiyaas ka dhacayeen laakiin maanta wuxuu kaga bedelan yahay taas madaxweynihii soomaaliyeed ee isaga cabdikariina madaxweynaha u ah cabdikariin madaxweynaha kii u ahaa ayaa maanta dhiibay ee isagu doortay cabdikariin marka hadda la eego golaha shacabka iyo golaha senatka soo doortay cabdikariin kuwii matilayay baa ku jira isagay matilayeen farmaajayna doorteen farmaajaana dhiibay that's the difference farqigu waa taa un markaan maxamed oo runta kuu sheego farqiga udhexeeyahay waa taa laakiin wax kale kagama bedela inta kale waa nafti hure iyo halgabaal la dhiibay un laakiin madaxweynihii ummadda soomaaliyeed ee isaga madaxweynaha u ahaa halgama uu dhiibay kii horreeyay noqonaya ururkiina waa dagaalantaan dad baadishaan sida la idinku eedeeyo dhibaataa geysataan maxaa idinka hortaagan inaad dhibka joojisaan oo wadahadal aa gashaan waa mahadsan tahay horta waxaa weeye probagandada ethoobiya ama dadka sida loo dhigayo waxaad ka garanaysaa cabdikariin baa isdhiibay iyo noocuu yahay marka arrintaasi taa un bay lamid tahay waxba kama jiro annagu dadka waan u dagaalamaynaa waan xoraynaynaa ethoobiya dhulkeenna way gumaysataa dadkeennana way gumaysataa marka inaan gumaysiga ka xoraynaan u dagaalamayne ma nin baad u malaynaysaa wixii isagu uu lahaa isagu u dhimanhayay inuu waxyeeleeyo xabadayaawadaan magaalooyinka waa dhismeen ganacsiyaa socdo caafimaad isbitaalo badanaa la furay jaamacadaa furan inaad xabadda joojisaan maa dadkiin dhinac ka racdaan adiga oo xukayaha ururka onalif waxaa weeye ninkii la odhan jiray maaragtay Hitler wasiirkiisii probagandada ayaa wuxuu keenay mataqaana halhays ah beenta ku celceli ku celceli kadibna run baa loo qaadanayaa horumar baa jira
iyo kana jira iyo waxaasa laga hadlaya horta taasi ka dhigan tahay laakin hadaan uba soo noqono oo nidaahno horumar baa jiraba horumar iyo xurriba xurriyad baa ka hadlayda hadii maanta adiga maxamed inta qaadan madax sida ogtay xurri ku nool yihiin sidaan ku sheegay waxay bartaan dawlad gooni leeyihiin madaxweyne leeyihiin adigu un baa la sheegaa inaa dagaal wadaan inaa dagaalka joojisaan ma dadkeen dhinac ka raacdaan waxaan ka dagaalamaynaana waa gumaysi iyo dadka naga dulaysigiisa waxaan ku leeyahay hadda adiga dhulka aad leedahay horumar baa ka jira hal wariyo oo caalami ahi ma geli karo ma horumarka la tuso tv aa ka howlgalo idaacadee leeyihiin oo ka shaqeeyo sidaan ogsoonahay idaacadda ka shaqaysaayo waxa weeye waa idaacadda gumaysigun wixii ku weheliyaaye waa idaacad soomaaliya oo raqiis ahoo sida kuwa hadda dhiibay oo kaleeto beedha qaataa laakiin idaacadaha adduunku ma galaan wariyaalka adduunku ma galaan waad og tahay wariyaalkii swidishka ahaa ee labada ahaa markii ay tageen intay xidhnaayeen maxay maxaa loogu diidayaa haddii horumar jiro iyo wanaagga la sheegayaay ma caalamka la tus waa waddanka keli a ee aynan ka shaqaynin inay gashana mamnuuc ka tahay hay-adda laanqeyrtaas saa maula socota taas adaan u sheegaya waxaan kala socona malaha waxaan kala socotin maal ma geli karo dhulka soomaaliyeed ee etoobiya gumaysato laanqeyrta cas laanqeyrta casna waxay xaq u leedahay adduunka oo dhan ina ay mataqaanaa meel alle meesha dagaal ka socdo iyo xabsiyada oo dhan tagto waa ka mamnuuc jeelasha ku yaalla kuwa waxaa jira loogu magacdaray dadka dalka dega jeelasha jeel ogaadeen weligaa ma maqasha waa mahadsan tahay waa kuu soo laabanayaa weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamij gaara oo aan kaga hadlayno xariga loo geystay cabdikariin sheekh muuse qalbi dhagax oo ka mid ahaa ururka onalef ee qadka taleefanka ayaan jecelahay inaan qaato daawadayaal fara badan oo ku jiro hallow assalaamu calaykum hallow daawadayaasha waxaan ka codsanaynaa marka qadka taleefankaaan inay iska gaabiyaan aaladda tv-ga ay naga daawanayaan hallow assalaamu calaykum calaykum assalaam walaal mahadli karaa haa walaal soo dhawo magacaadi halkaa joogtid raxma lay dhahaa waxaan joogaa ingiriiska haye raxma waxaan ka hadlaynaa xariggii cabdikariin sheekh muuse qalbi dhagax oo ka tirsanaa ururka onalef maan la hadli karaa adiga meesha ka hadlaya haa walaale waa la hadli kartaa waxaa ila fadhiyo sheekh cabdullaahi sagal iyo xokeeyaha ururka onalef maxamed cabdi yaasiin diirane haa mar assalaamu calaykum waa idin wada salaamay dhammaantiin waalaykum salaam walaal haye gudagal waan ka xumahay qadka taleefanka ayaa ka go-ay waana ula soo laaban doonaa waxaan jecelahay inaan ku laabto sheekh cabdullaahi sagal mar haddii arrin nuucaan oo kala dhacdo maxaa la gudboon culimmada soomaaliyeed inay sameeyaan bismillah runtii waan aad baan uga xumahay ilaa hadda inaanan arag wadaadka un qaabka u hadleen sheegay hore u sheegay mooyeen ilaa hadda inaanan arag wax culimo oo soomaali oo arrintan ka dhiliyay gaar ahaan waxaan codsanaynaa culimmadii codkoodu uu aada shacabka soomaaliya u dhegaysto hadalkooda uu la maqlahayo arrintaa inayna ka aamusin gaar ahaan kuwa jooga muqdisho ugu horeeya doctor bashiir salaad iyo sheekh nuur baarud oo culimmada u taagan xaqa inay caddeeyaana naqaanay iyo culimo kaloo iyaguna dalka kenya joogay iyo meelo kaloo fara badan sida hargeysa culimmadaasoo dhan waa looga baahan yahay inay caddeeyaan waxa dhacay haddii kale waxay noqonaysaa oy ka baxayaan kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar munkar kabiira oo jariimo ayaa ka dhacday meeshaas kuwa ku daawanaya eenkana haddina wuxuu noqonayaa si nabu shaacisan shaydaanun akhras ayay noqonayaan ilaahay nagama dhigo waa mahadsan tahay waxaan kaloo jecelahay inaan u laabto taleefanada anigoo ka codsanaya daawadayaasha inay ka fogaadaan aaladda tv-ga hallow daawade assalaamu calaykum waalaykum salaam waraxmatullah mii maqashaan si wanaagsan aan ku maqlaa walaal magacaadi halkaa naga soo wacaysid haa bismillah waa maxamed cabdullaahi waxaan joogaa switzerland haye maxamed cabdullahi mala socotaa barnaamijka gudagal waan in yar baan fiirsaday kulley waxaan jeclaan lahaa inaan iraahdo dowladda soomaaliyeed rajo weyn ayaan ka qabnay wixii meesha ka dhacay waa wax qalbi jab ku ah soomaaliya oo dhan meel walbay joogto marka kamaanan rajo dhigin waqtigan xaadirka dowladda soomaaliyeed waa dowlad awood leh waa dowlad jirta waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ninkan muwaadinka soomaaliyeeda inay dalkiisa kusoo celiyaan wayna awoodaan
sababtoo ah xusuusta dowladda Kenya laba qof oo saraakiish onalef laga afduubay, dowladda Kenya waxay ku guuleysatay in waddankeeda lagu soo celiyo. Soomaali haddaanay kama liidana dowlad baan leenahay, calan baan leenahay, diblomaasiyad baan leenahay, xeerar adduunka ayaa jira. Marka mudane Farmaajo iyo mudane Khayr waa inay ninkaas waddankiisa ku soo celiyaan. Sheekooyinkan raqiiska intuu ka baxay wuu isdhiibay waxaan soconayn inay meesha ka daayaan. Mar dambana muwaadin Soomaaliyeed meeshuu kasoo jeedaba aan cadow shisheeye loo gacangelin. Intaasa waana kaga baxay. Aad u mahadsan tahay waqtigaada adigoo naga soo wacay dalka Switzerland. Aan usoo laabto martideeda barnaamijka anigoo qaybaha kale taleefanadana usoo laaban doono. Sidoo kale daawadayaal barnaamijka waxaa si toos ah kagala socotaan Somali Cable TV, sidoo kale waxaad kala socotaan baraha Facebook official Somali Cable.tv. Aan usoo laabto Maxamed Cabdi Yaasiin Diirane, xukayaha ururka ONALEF. Sida uu sheegay horey, dad laydinkaga afduuba ayaa jira dalka Kenya. Dadkii sida hadda kuu sheegay, dadka qaarkoodna waxay aaminsan yihiin dadka inay la sheegay in la afduuba ayagoo isdhiibay. Arrintaa maxaa ugu jawaabaysaa? Runtii waa aad iyo aad buu u mahadsan yahay daawadaha soo hadlay. Ummadda Soomaaliyeedna in badan baa xogogaala, laakiin dad badan oo runtii ay xogaa aan warka u wada saxlayn baa jira. Laba goor bay dhacday dowladda Kenya in laga afduubo oo Itoobiya. Horta Itoobiya sideedaba saad u taqaaniin ba waa waddan gumaysi. Marka cid alla ma xamili karto in yaroo mucaarada ah. Laba goor ayaa waxaa laga afduubay niman ONLF Kenya, weliba magaalada Nairobi caasimadda. Labadii nin ee hore markii la afduubay waa laga daba birmaday xuduudda Mooyaale, iyagoo ku sii dhow yaa dhexda lagu qabtay, waa laga soo riday, dowladda Kenya ka soo riday. Way ku mahadsanta. Waxaa ku xigtay haddana laba xubnood oo kale oo ONLF oo mas-uuliyiina in la afduubo sababa la geeyo. Dowladda Kenya way ka daba tagtay, diblomaasiyadeeda way isticmaashay. Labadii muddo xidhnaa, laakiin waa la soo celiyay, way joogaan hadda labadii. Labadii mas-uulba way joogaan sidaa awgeed. Laakiin tan way ka duwan tahay. Nimankaas, niman dowladda Kenya dhexdeeda iyagoo muwaadiniina lagu afduubay bay ahaayeen, laakiin tan waxayba kaga duwan tahay. Dee kuwii ridi lahaaba yaaba dhiibayba. Cabdikariir kayskiisu wuxuu kaga bedelan yahay, ma aha nin la afduubay. Dowladda Soomaaliya afduubto dhiibtay, kuwa dowladda Kenya waxay ka soo riday dowladda Itoobiya afduubkeeda. Marka farqigu saas kaga duwan yahay. Haddiise aanba saa u eegno, midkoodee baanu odhanaynaa marka muwaadinka Soomaaliga, midkoodee baa marka odhanaya keexiga hadda Uhuru iyo Farmaajo. Aad u mahadsan tahay. Waxaan kaloo jeclaa inaan ku laabto qaybaha telefoonada oo aad u buuxo. Halo, asalaamu calaykum. Khadkaasina wuu go'ay daawadayaasha, waxaan ka codsanayaa marka khadka telefoonka ay soo galiyaan inay iska ka fogaadaan aaladda TV-ga. Weli waxaa la socotaan barnaamij gaara oo aan kaga hadlayno qabashadii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ka tirsan ururka ONALEF. Halo, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Walaal soo dhawow, magacaadi halkaa joogtid? walaal raxma laydahaa, waxaan ka hadlayaa waddanka UK. Ayay UK joogtaa raxmo? Ku soo dhawow barnaamijka, hadaa la socotay? Waan la socday. Asalaamu calaykum dhammaan, waa idin wada salaamay. Anu laba su-aalad bas aan qabaa, wax kalena ma ahan, cid kalena uma qabo. Shacabka Soomaalidu maxay ka damacsan yihiin ninkaa meesha ku xiran? Niman badan isaga keligii ma aha, bilow ma aha. Soomaaliya weli mar kasta way ku samaysaa dhibkaas dadka halkaa ka soo jeeda. Marka bal shacabka Soomaalidan weydiin lahaa, maxay ka qabaan, maxayse u arkaan inuu maanta Farmaajo annagoo dooranay oo maalinkii la dooranay aanan 12 habeenkii aan usoo jeednay oo maanta saa shacabkii Soomaalida saas u wada gadgadanayo oo ninka nin Soomaaliya oo nin Soomaaliya usoo dagaalamay uu yahay? Sababta uu ugu dhiibtay iyo waxa ku kalifay iyo waxay tahay haddan uu ka been abuuranayo, bal maxaa dareemi kartaan adigoo lafirkaaga adigu idinka Soomaaliya? Haya, su-aasha labaad walaal. Su-aashayda labaad waxay tahay, ninkaas hadda meeshaa ku xidhan ee sidaa u eg ma kula tahay nin isagu isdhiibi kara? Mase isagu isdhiibay? Ma u malayn kartaa inuu qof intuu qaaday ama xaar Itoobiyaan ah inuu isu dhiibi? Qof kastoo bil aadan caqli lama kula tahay inuu samaynay?
رحمة آدي هذا أم حسنتهاي أديكم نقص وعد الك يو كي وقت هذا نواكم حسنتهاي برامج وحاء ولي إجلاق بجليا أو ستة سنة وإذا كجي معنا يا استوديو هسومالي كابل تي في مجال هذا لندن وحنا كجهل لنا قب شدي عبد الكريم شيخ موسى قد كحيجة هلا والسلام عليكم. هلا والسلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وما قاعد يلك جوت. إسماعيل هذا بالير هذا وحنشوف جرمك. هي جودة البرامج هذا لازم waxaan aad uga xumahay ninka ku abtirsaday baahoynta Soomaaliyeed haye halka xun ee lagu kacay een laakiin waxa muhiim ah ummada Soomaaliyeed horta marka hore inay fahanto een waxa laga damacsan yahay yaani qeyrada iyo gubashada ninka lagu gubanaayo een in dhibaato kale oo weyn ee abuurta laga daneeyay taasina ay tahay ummadan Soomaaliyeed oo kala fuqooxsanayd ee awalba iyadu isnacday oo inta laga soo shaqeynayay in la burburiyo ulajeedada laga lahaa waa la gaaray een waan ciyaartii ugu dambeysay oo xabashadu ciyaareysay sidii dadkan loo kala diri lahaa isun Soomaali dib dambe isugu soo noqon yani dadkii ugu dambeeyay oo siyaasiyiin Soomaaliya oo rajo laga lahaa oo la rabay qaranka Soomaaliyeed sharaftiisi iyo sumcadiisi inay soo celiyaan ayaa wixii ku kaceen falkaas marka ulajeedada Ethiopia ay lahayd waa ay gaartay hadda ma yani u maleyn maayo in geeska Soomaaliyeed in gacan Soomaaliyeed ugu soo noqonayo kulli aniga ila ma ahan laakiin waxaan ku talin lahaa in la badbaadiyo oo laga hortago nimanka xabashida ah waxa ay damacsan yihiin oo ah inay ummada Soomaaliyeed gabi ahaanba baabi'iyaanba een aad u mahadsan tahay adigoo naga soo wacay dalka Germany een waxaan jeclaalahaa inaan ku soo laabto martideeda barnaamijka een xukayaha ururka Onalif Maxamed Cabdi Yasiin Diirane een arintan hadii ay sii socoto een maxay saameyn idin geysan kartaa Maxamed waad mahadsantahay markii hore waan ku sheegay arintani runtii saameyn aad fool xun bay leedahay morally saameyn aad fool xun bay leedahay hanki iyo rajadii Soomaaliyeed ee laga qabay saameyn aad fool xun bay u leedahay laakiin annaga ka oo NLF ahaan runtii halganaha waxba iska kaaya bedeli maayo derbiga aan Soomaali ahayn weli waan nahay dadaalkii iyo mataqaanaa jacaylka ummada Soomaali u qabna weli waa qabnaa laakiin himad jab badan baa dhacay xaqiiqo weeye marka waxay ku xidhan tahay laakiin wax waliba si looga soo kabto ummada Soomaaliyeed maanta meesha ay ka istaagto arintan ayaa waxba ku xidhan een mudane maxamed cabdi yasiin diirane dadka qaarkood waxay idinka eedeeyaan ururkiina in aad tihiin dad qurba jooga oo ilmuhooda jaamacada u dhigtaan dhibaato aanan ku jirin dalalka yurub iyo mareykanka iyo australia ka shaqeysto dad dhalinyaro ahna aad dabka ku shidaan oo dagaalka gala dhahdiin gudaha ma tagtaan qurbaha ayaa kaga qaalisaanaya arrintaas ka waran dagaalka horta guda iyo dibadba waa looga baahay waa taas ilmaha iyo dadkaas sheegayna horta nin waliba wherever you go home is the best qof kasta oo dalkiisa ka cararayba dhibaata ka eriday haddii ay dhacdayba masalan in dad ka maqan yahayba horta dhibaata waa laga soo eriyay dalkooda ugu jeclaayeen laakiin kuma xidhnaba mataqaana arrintu hebel meel u jooga meel kastood joogtaba waa inaad gubaysi ka dagaalanto ama dibad joog ama guda joog laakiin dagaalka waxa dhaliyay iyo qofku wuxuu u dagaalamaya ayaa muhiimada ah ma aha waana khalad bade waxaa niman xubin guddi fulaya oo isagiiyo wiilkiisa isku meel lagu dilay baa oo aan laf kamid ahay guddiga fulintu ah waa executive committee isaga ah isagii wiilku dhalay baa meel lagu wada dilay way dhacday waa maasantahay uu ku soo laabanaya waxaan jecelahay inaan ku laabto qadka taleefanka haye haye halo asalaamu calaykum maasani jawaab halo waran halo halo salaam wa alaykum salaam fadlan iska gaabi aalada tv ga aan naga daawanaysid waa iga gaaban tahay walaal waa idin salaama dhamaantiin waa mahadsantahay magacaadi halkaa joogtay walaal waan dhanan jawaab cumar baa la yiraa walaal haye gudagal walaal horta cabdikariin xiritaankiisa aad baan uga xunnahay waa wax qaldan arrinta Soomaaliya oo dhibaato u keenaysa laakiin waxaan wada dareensanahay
Soomaaliya daafaha adduunka meel walba way ku dayacan tahay. Laakiin su'aal waxaan qabaa ah. Farmaajo hadduu Cabdikariin geeyay iyo wadaadka meesha ka hadlayo Garka Cadle oo dhafka sheeganaya waa isku dambi ama wadaadkana dambi badan. Sababtaan rabaa inaan sheego xornimo haddii la raadinayo ama dad dulman la raadinayo dowlad baa raadisa. Dowlad ayaa looga dambeeyaa laba nin ama hal qabiil ama saddex nin oo isu tagtay uma raadiso. Qadka ku jira asaa kaaga jawaabayo. Boqol Cabdikariin adigoo mahadsan su'aashaada asaa kaaga jawaabaya qad ku jira. Ma dhamaysan walaal ijaadi. Arrinkan ogaadeen iyo dhulkan nagala haysto oo cid kasta Soomaaliya ama ha yaraato ama ha weynaatee in nagala haysto waan ognahay. Intii ku dhimatay iyo intaan ku raadinay iyo Soomaaliya awooday lahayd xilligan raadinaynay Soomaaliya oo dhan way ogtahay. Warkan in Soomaaliya si fiican u dhageysan rabaa, qalbi kac lama rabo. Waxaa la rabaa arrinta in sida runta loo sheego. ONLS afar nin waddankaas ma xoreyn karto. Soomaaliya awooddaad leedo Afrika ugu awoodda badneedaa keeni weysa. Adigoo soo koobaya su'aasha aa weydiinaysid xukayaha ururka Maxamed Cabdi Yaasin oo la fadhiyo. Cabdi dhagax niman wadaadkeena qalbi dhagax oo wanaagsan nimanka madaxda u ah ayaa ka mas-uul ah in la xiro. Maxaa yeelay fadlan qad ku jira adigoo maasan kor u haya telefoonka. Adigu dhibaatada adinkaa wadan ayuu sheegaya. Afar nin ayaa tihiin dalna ma xurey kartaan in la xiro Cabdikariin Sheekh Muuse qalbi dhagaxna adinka ayaa ka mas-uul ku dhaa. Maxaa uga jawaabaysaa su'aasha? Horta waxaa weeye waxana waxaa weeye aniga horta dadaalka ila jira ee guusha Ilaahay baa haya. Su'aasha aan isaga marka weydiinaya waxaa weeye horta dalkay ma la gumaystaa waa kow, in la xoreeyo ma loo baahan yahay waa laba. Haddiise uu leeyahay afar ma ay ahayd oo isaga dalku wuxuu ku leeyahay isagu muxuu uga maqan yahay isaga ila hadlayahay soo inuu u dhinto isxoreeya kamid mahayn. Afarta inuu dhaliilo ma ahayn inta ka maqan inuu dhaliilo oo sida war meesha ka kaca dalka xoreysta ayaa waajib ku ah. Marka waxaan ka hadlaynaay waxaa weeye war waxaan dalkeenni ma la haystaa ha waa gumaysi nin sidaada sagaal bilood ku dhashay baa haystee maad ka xoreysid waa dalla siisabadowladnima xoreyso dalka dowlada uu leeyahay madaxweyne uu leeyahay wasiiray leeyihiin waxbaa ka socdo dadka adinka ay idinku dhaliilaan inaad qas iyo xabad wadaan. Arrintaasi waxaa weeye runtii qofkaan hadda xogogaa lahayn waa loo sheegi karaa. Dowladina kama jirto, dowladda ka jirta waa dowladda gumaysiga wa Ethiopia wey. Waa maasanta. Hadday dowladda ka jirto. Walaal jawaabtiisa ma ku qanacday? Halo? Wuu ka go'ay qadka telefoonka. Wuu ka go'ay. Waan ka xumahay. Waa usoo laaban doonaa qadka telefoonada waxaa barnaamijka. Qadka telefoonka ayaan qaadanayaa. Halo, asalaamu calaykum. Calaykum salaam waraxmatullah. Soo dhawo walaal, magacaad halkaa joogtid? Maxamed Faarax walaal Jarmali. Maxamed Faarax oo naga soo wacay dalka Jarmani, haye mala socotaa walaal barnaamijka? Si fiican, si fiican. Ayay aragtidaada iyo fikirkaada soo dhawo. Aragtidayda walaal aad iyo aad baan horta ugu xunnahay falka meesha ka dhacay ee jarimada ah ee ninkaa lagu sameeyey walaalkeena. Takalada ummadda Soomaaliyeedna way ka xun tahay 99% baan dhihi karaa, sida dee aad ka aragtay miidiyaha iyo warbaahinta ay qoreysa ummadda Soomaaliyeed aad bay uga xun tahay. Dad badan waa lay maqlaya sama si wanaagsan walaal wado. Dad badan oo dee walaal la wariyaal oo Soomaaliyeedna waxaad yar moodaa inay nooc gumaysiga la shaqaynaya xataa marka nimanka odayaasha wareysanaysay noocii nimanka ka shaqaynaya meesha ida aad u sabood garanayso ku qanacsan tahay baad moodaa waxa Ethiopia meesha ay ka wado moqtay. Aragtidaada waa ku soo dhaweynaya haye. Marka waxaan jeclaan lahaa ummadda Soomaaliyeed inay gumaysiga fahamto oysan kuwiina weliba ragga dhalinyarada weliba miidiyaha ku jira inaydan Ethiopia garba u noqonin oo shacabka Soomaaliyeed sidii loo gumaadi lahaa aydan garba ka noqonin idinku oo at least qosol waahila la yiri miidiyaha aad joogtaan aad ugu heelisaan in nin walba intu hayuu leen ku miidiyuhu waa warbaahinta dagaalka ugu dhulus waqtigan casriga amog haye. Maxaa kaloo haysa walaal? Marka waxaan soo jeedin lahaa raggiina TV-yada ka shaqeeya dhalinyarada inaydan maarta dagaalkan Ethiopia ku sabood garaynin ee maarta dadka Soomaaliyeed ku garab istaagtaan halgankooda iyo dhibaatada shacabka Soomaaliyeed inaad ku garab istaagtaan aydan lidi ku noqonin. Haye
marka aragtidaydu waa sidaas waana ka xunnahay wixii meesha ka dhacay ummadda soomaaliyeedna way ka wada xun tahay boqolkiiba boqol bay ka xun tahay maxamed faarax adigoo naga soo wacay dalka jermani aad aa u mahadsan tahay aragtidaadana waa gudbisatay waana ku mahadsan tahay qadka xiga ee taleefonka ayaan u gudbayaa daawadayaasha aad tiro badan halo asalaamu calaykum taleefoonkaasi wuu go-ay waxaa weli si toosa nooga daawanaysaan tv ga caalamiga ah ee somali cable waxaa si toosa naga daawanaysaan aaladda facebook-ga official somali cable t v barnaamijka waxaan kaga hadlaynaa xarigii cabdikariin sheekh muuse qalbi dhagax oo ka tirsanaa ururka on l f waxaa barnaamijka igala qaybgalaya xogeyaha guud ee golaha dhexe ee ururka on l f maxamed cabdi yaasiin diirani iyo sheekh cabdullaahi sagal oo ka tirsan culimaadiinka soomaaliyeed ee ku nool london ha asalaamu calaykum asalaamu calaykum waalaykum salaam soo dhawo walaal magacaad halkaa joogtid magacayga cabdullahi baa ladhaha waxaan joogaa uk haye cabdullaahi oo naga soo wacay uk aragtida iyo fikri waxaa haysoodaa walaal walaal aada baan uga xumahay ninka cabdikariin ee la xidhay aada baan uga xumahay ninkaa keliya lama xidhin dad badan baa la wada xidhay ninkaa keliya lamada sheekh deeq baa la ogaa ciidii hore meydkiisiiba la xidhay oo meydkiisiba ethoobiya la keenay marka ninkaa keligiis lama xidhin dad badan baa ku maqan ethoobiya marka walaal waxaan leeyahay labada nin ee meesha fadhida ilaahay ka yaaba ilaahay ka yaaba anigo on lif baa taageeraa awowgay oo dhalalin bay on lif jirtay wax alla waxay on lif hadda haysa ma jirto ummaddii way baabaday haweenkii baa lagu garaacayaa caawaa dhooblaya sare maanta dhooblaya haween lagu garaacayay ilaahay ka yaaba ummaddii adeer ilaahay baan ku dhaashay ummaddii way baabaday waan baabaday weligay on lif mayo qof kale maaray ummaddii way baabacday guumaysiga noo dhame bal hubta dhiga haddii kale asigaiciliya asiga kaaga jawaabaya kor ohay telefoonka maa hubka dhigtaan dadka waa baabaeen ilmihiya baabaay hoyooyinkiya baabaay dagaal kale waxba kuma keenaysaan dhegaysa asigaa kaaga jawaabayay bismillahi raxmaan raxiim horta waxaa weeye qof la dilayo oo karbaash lala dhacayo oo markaad adigu leedahay waa war kii ka daa aad tidhaahdo usle war ha i dilay idaa horta sax ma aha waxaa weeye dadka iyo dalkaas inta hadda ka nool ma aynan noolaateen haddii aad xogagaal tihiin oo onelfadayna jir sababtana waan idin sheegaya waa suu sheegayo awowgiis baa lasoo gumaystay isagii baa soo jiray marka ilmahaagana waa la gumaysanin horta haddaada ka qaadin kaaga si awowgu u noqotana sa un baa loo sii dullaysanaya waxaa weeye hadda dhulka soomaalida intaas waxaan jeclahay waxoogaa inaad in yar waqti iga siiso waa dhul khayraad badan webiyaal buu leeyahay shidaal buu leeyahay waagii hore ethoobiya dowladdi waxay ahayd daciifa dowlad iska ree mataqaana dib u dhaca adduunka xadaarad baa timid waxay noqotay marka in shidaalka iyo khayraadka iyo beeraha ethoobiya ay qaadato oo say ku qaadanaysaa waxaa weeye qorshaha ethoobiya u yaalay waxaa la gaadhay 2003 waxay ahayd in la keeno 20 million iyo 30 million inta u dhaxaysa oo dhulka shidaalka iyo dhulka beeraha la keeno kadibna qof soomaali aba dalka uusan dib ugu noolaanin oo sheekadiisuba dhammaato waxa ay arrintaasi ku baaqatay ee hortaagan soomaali waxaan u sheegayaa inay tahay xabad oo nalef hadda wiilkan hadlaya runtii hadduusan ogeyn horta saaha ogaado rajana lagama qabo xabad abooyeen okay adigoo mahadsan xabadda aritaan dhibaatada aad geysataana ka badan mararka qaar waxaa la sheegaa in xabadaha aritaan ay ku dhacaan dad shacaba oo maata ah amba kuwa laydin kaga soo jawaabayo uk hadda aad ku nooshahay xukaahiyaha tahay maxaa idinka hortaagay inaad tagtaan oo nabadda qaabataan oo dadkiin dhinac ka raacdaan marka ladan kugu celiyo runtii marka anoo hadalkaaga hadda aada u dhagaysanaya waxaa weeye horta qofku wuxuu xaqiiqada inuu ka warwareego ma aha waddanka waxa ka jiray waa gumaysi cidda tagtana ama waa inay disho ama ay gumaysiga raacdo gumaysigana hadda waddanka ka joogaa laftiisa hadda wuxuu ku joogaa inta qolada difaacaysa ay joogto lamaba joogayo waddankan waaba laga qaxayaaba gebigiisaba kamana sii jirayso waxa la yidhahdo ummad soomaaliyeed iyo dal soomaaliyeed oo dambe haddii halgankaasi usmaanta mataqaanaa uu meesha ka baxo insha allah ka bixi maayo wuu xoreynayaa waxaanse idiin sheegayaa dadka hadda mataqaanaa saa u hadlaya horta arrinta kale waxaan ku leeyahay adeer propagandadu waa dee qiimo ma leh oonalef dadka way u dagaalantaa iyadu ma disho dadka way u dagaalantaa ee iyadu ma disho
qofkaad u dagaalamaysayna aad ugu dilimaysid. Laakiin cidda disha waa la yaqaanaa, rekoordka caalamka wixii ku jiraa la yaqaanaa, adduunka o dhanna waa laga warhayaa. Ma dhicayso waddankaas ogaadaya haddii ayna dhicin in la xoreeyo waddan Soomaaliyeed dib uu sii ahaanba maayo. Ummadda Soomaaliya xuduudda ay kaga gudban yihiin, derbiga ay ku gudban yihiinna wuu dhammaanayaa. Waa maasan tahay in yar kelmaddaas adoo raalli ah dowladda Soomaaliyeed codsi yar baan dhisan lahaa. Codsigaas waxaa weeye Cabdikariin shalay way dhiibeen, iyagu inay dhiibeen way dhacday. Laakiin maanta yeena dhibaato kale u geysanino Cabdikariin oo sidaas loo galay oo aad aragtid siduu yahay, in ay maanta haddana inta dib loo jidilo la yidhaahdo ana isi soo dhiibay dheh dowladda Soomaaliya inayna ka shaqaydo arrintaa uu farmaajo ka waantoobo ayaan soo jeedinaya oo ka codsanaya. Aada u maasan tahay Sheekh Sagal, haddii aan ku siiyo sakano kusoo koob, maxaa kusoo koobi lahayd? Waxaan kusoo koobaynaa Ilaahay subxaana wa tacala ummaddaas uu ha is jeclaysiiyo, awooddeedana soo celiyo, midna ha ka dhigo. Ummadda Soomaaliya waa hal qoys oo wada raxiinimo ka dhexayso iyo qaraabonimo iyo walaalnimo ka dhexayso. Wax kaloon oonaya ma jirto. Ummaddaas ha la isku dayo in la isjeclaysiiyo oo la mideeyo. Dadka jariimadan galayna bannaanka ha la soo dhigo. Dowladdu saasay laga codsanaya. Xukuumadda Soomaaliya waxaan ka codsannaa inay soo dhigaan bannaanka dadka jariimada gashay, jariimada galay, si looga qisaasto. Wabillahi tawfiq. Aad iyo aad umahadsan tihiin. Waxaan jeclahay daawadayaal intaa inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkeena caawa, waxaan u mahad celinayaa barnaamij soo saareheena Cabdisamed Ismaaciil Canshuur. Waxaan kale u mahad celinayaa Bashiir Cismaan Bocor oo dhanka farsamada barnaamijka ka hagayay. Barnaamijka waxaa igala qayb galayay xukayaha golaha dhexe ururka ONLF iyo mudane Maxamed Cabdi Yaasiin, iyo sidoo kale Sheekh Cabdullaahi Sagal oo ka mid ah culimaudiinka Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Ingiriiska. Waxaad ila socodsiinaya anigoo ah Maxamed Daacad. Intaa barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.